madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa lixdan xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada ee somaliland si toos ah ula hadlay waxana uu ka dalbaday inay soo taagaan safgaradka somaliland iyo ethiopia ay dhawaan wada galeen kaasi oo la doonayo in heshiis rasmi ah loo beddelo ilo wareedyada ay warbaahinta xuquuqaha heshay ayaa intaasii waxa ay ku darayaan in lacag badan loo qaybiyay xildhibaanada tani si ay u fuliyaan diidmada soomaaliya ugana hor yimaadaan danaha somaliland qorshahan halista ah ayaynu warbixinteenna ku falanqaynaynaa xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ee fadhigeedu yahay magaalada muqdisho ayaa ku hawlanay tan iyo laga soo bilaabo bishii koowaad 2024 markii ay madaxweyne biixi iyo ra-iisul wasaare abiy axmed ku wada galeen heshiiska taariikhiga sidii ay soo hortaagi lahayd tallaabada tan ay somaliland 33 sannadood kadib aqoonsiga ku helayso waxaana siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta magaalada muqdisho geed dheer iyo geed gaabanba ay u koreen sidii ay u soo afjari lahaayeen safgaradkaasi hase yeeshee tallaabooyin iyo dadaallo fara badan oo ay sameeyeen ayay ku guuleysan waayeen waxa ay si weyn ugu hawlanaayeen muddooyinkii ugu dambeysay galaangal siyaasadeed inay ku sameeyaan gudaha somaliland iyadoo gobollada qaarkood ay u soo jeediyeen inay maamul goboleed ka madax bannaan somaliland noqdaan oo ay si rasmiya u aqoonsanayaan sida oo kale waxa ay galaangal siyaasadeed oo ballaaran ku sameeyeen xildhibaanada golaha wakiilada ee somaliland oo marka xeerkaasi la kala saxeexdo iyagu si rasmi ah u ansixin doona iyaga iyo golaha guurtidu xildhibaanada golaha wakiilada ee somaliland ayaa ila wareedyadu waxa ay sheegayaan in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu si rasmi ah ula soo hadlay tiro ka mid ah oo lixdan xildhibaan lagu sheegay hase yeeshee aan si rasmi ah loo caddayn karin xildhibaanada tan ayaa toddobaadkan aynu ku guda jirno guri magaalada hargeysa ku yaalla si rasmiya shir ugula qaatay dhinaca maqalka ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaana ay ka wada hadleen danahooda gaarka ah iyo diidmada waddanka soomaaliya ee heshiiska ethiopia iyo somaliland xildhibaanada tan ayaa dhaqaale fara badan loo ballan qaaday si ay uga hor yimaadaan safgaradkaasi oo aanay u ansixin waana rajada keliya ee kama dambaysta ah ee ay soomaaliya wakhtigan xaadirka ah haysato sida goobjoogayaal warbaahinta xuquuqaal u xaqiijiyeen mid ka mid ah dadka sheegtay inay yihiin aqlabiyadda golaha wakiilada ee somaliland ayaa sheegay inay heshiiskaasi iyaguba ka soo horjeedeen isaga oo ku hadlayay afka mudanayaasha xasan sheekh maxamuud kulanka hoose ee dhinaca telefoonka la yeeshay ilo wareedyada ayaa intaasi ku daraaya in xildhibaanadaasi la dhaariyey iyada oo is-afgarad ay ku gaadheen inay is hortaagaan heshiiska dowladda ethiopia iyo somaliland marka la horkeeno baarlamaanka damac siyaasadeed oo ay kula gorgortameen madaxweynaha soomaaliya xildhibaanadaasi ayaanay xuquuqaal ogaanin hase yeeshee ilo wareedyada ayaa sheegaya in dhaqaale fara badan ay dowladda soomaaliya ballan qaaday inay xildhibaanadaasi ku fangarayn doonto marka heshiiskaasi la horkeeno iyaguna ay ballan qaadeen sidii ay isu hortaagi lahaayeen ilo wareedyada ayaa intaasi waxa ay ku darayaan qaar ka mid a siyaasiyiinta somaliland ee caanka ah inay halkaasi ku sugnaayeen oo ka qayb galeen kulankaasi madaxweynaha soomaaliya ee xasan sheekh maxamuud lagula yeeshay dhinaca telefoonka xildhibaanada golaha wakiilada ee somaliland oo la doortay 2021 ayaanay shacabku la dhacsanayn tallaabooyinka ay qaadayeen qaabka ay waxu mucaaradayaan iyo sida oo kale inanay metelaadii rasmiga ahayd ee shacabka wakhtigan xaadirka ah haysan waxaana ay u badnaayeen rag dhallinyaro ah kuwaasi oo laga filaayey inay isbeddello cusub ku soo kordhiyaan somaliland gudaheeda balse waxaa lagu arkay arrimo la yaab leh oo ay kow ka tahay inay horseedeen diriirtii dabada dheeraatay ee magaalada laascaano iyo dhaawacyo kale oo soo gaadhay midnimada iyo wadajirka jamhuuriyadda somaliland